madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir kadib wareegta ka soo baxday waxa dhamaan lagu kala diray gudoomiye ku xigeenadii arrimaha maaliyadda amniga iyo siyaasadda arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir taa beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu magacaabay gudoomiye ku xigeenada cusub kuwaasi oo la shaqayn doona gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda waxa uu magacaabay Ciise Maxamuud Guure waxaana xilkan horay u hayay Cabdul Qadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Anaboore madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xilka qaadis ku sameeyay gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaan Cali Yare beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu magacaabay Maxamed Axmed Diiriye oo loo yaqaan Yaboh oo noqonaya gudoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir dhanka kale wareegtada ka soo baxday madaxweynaha ayaa Cabdicasiis Cismaan Maxamuud waxaa loogu magacaabay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxaa xilkan horay uga haysay maamulka gobolka Banaadir Marwa Basma Aamir Shakeeti Xasan Maxamed Jimcaale ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu Faisal Araaye Afrax u magacaabay xogiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ceerka ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid waafaqsan qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka LR-6 ee soo baxay 12 bishii Febraari sanadkii 1980 kuna saabsan in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maadaama aysan jirin gola deegaan oo soo doorta maamulka gobolka Banaadir ka arriminaya xeerka madaxweynaha uu soo saaray ee lagu magacaabay gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka ayaa waxa ay dhaqangal noqonayaan maanta oo taariikhdu tahay 20 bisha Noofeembar sanadka 2020 madaxweynuhuna waa uu saxiixay waxaana la sheegay xeerkan wixii maanta ka dambeeyay inuu yahay dhaqangal waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha kale laga dalbaday inay si hufan ula shaqeeyaan gudoomiye ku xigeenada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir mar kale waxa uu u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maamulka gobolka Banaadir hoggaamin doona Dalmar Cabdiqaadir Goobjoog shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir kadib wareegta ka soo baxday waxa dhamaan lagu kala diray gudoomiye ku xigeenadii arrimaha maaliyadda amniga iyo siyaasadda arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir taa beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu magacaabay gudoomiye ku xigeenada cusub kuwaasi oo la shaqayn doona gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda waxa uu magacaabay Ciise Maxamuud Guure waxaana xilkan horay u hayay Cabdul Qadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Anaboore madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xilka qaadis ku sameeyay gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaan Cali Yare beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu magacaabay Maxamed Axmed Diiriye oo loo yaqaan Yaboh oo noqonaya gudoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir dhanka kale wareegtada ka soo baxday madaxweynaha ayaa Cabdicasiis Cismaan Maxamuud waxaa loogu magacaabay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxaa xilkan horay uga haysay maamulka gobolka Banaadir Marwa Basma Aamir Shakeeti Xasan Maxamed Jimcaale ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu Faisal Araaye Afrax u magacaabay xogiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ceerka ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid waafaqsan qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka LR-6 ee soo baxay 12 bishii Febraari sanadkii 1980 kuna saabsan in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maadaama aysan jirin
قول ديغان او سو دورتا مامولكا غوبلكا بنادير كاريمينيا خيركا مدحوينها او سو ساراي اي لوغو ماغعاباي غودوميي كو خيغينادا مامولكا غوبلكا بنادير اي خوغيها غود اي غوبلكا ايا وخاي دقنغل نوقونيان مانتا او تاريخدو تahay 20 بيش نوفمبر سنهدكا 2022 مدحوينوهنا وا او صحيحاي وخانا لا شيغاي خيركان وخي مانتا كدنبيي انو يهاي دقنغل وخانا مامولكا غوبلكا بنادير iyo shaqaalaha kale laga dalbaday inay si hufan ula shaqeeyaan gudoomiyaha ku xigeenada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir markala waxa uu magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo maamulka gobolka Banaadir hoggaamin doona Dalmar Cabdiqaadir Goobjoog. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir kadib wareegta ka soo baxday waxa dhamaan lagu kala diray gudoomiye ku xigeenadii arrimaha maaliyadda amniga iyo siyaasadda arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir taabadalkeedu madaxweynuhu waxa uu magacaabay gudoomiye ku xigeenada cusub kuwaasi oo la shaqeyn doona gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda waxa uu magacaabay Ciise Maxamuud Guure waxaana xilkan horay u hayay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Anaboore madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xilka qaadis ku sameeyay gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardeere oo loo yaqaan Cali Yare bedelkeeda madaxweynuhu waxa uu magacaabay Maxamed Axmed Diiriye oo loo yaqaan Yabo oo noqonaya gudoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir dhanka kale wareegtada ka soo baxday madaxweynaha ayaa Cabdi Casiis Cismaan Maxamuud waxa loogu magacaabay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxa xilkan horay uga haysay maamulka gobolka Banaadir Marwa Basma Aamir Shakeeti Xasan Maxamed Jimcaale ayaa waxa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu Faisal Araaye Afrax u magacaabay xogiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir eerka ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxa la sheegay inuu yahay mid waafaqsan qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka LR-6 ee soo baxay 12kii bishii Febraayo sanadkii 1980kii kuna saabsan in maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ay hoos yimaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maadaama aysan jirin gola deegan oo soo doorta maamulka gobolka Banaadir ka arriminaya xeerka madaxweynaha uu soo saaray ee lagu magacaabay gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka ayaa waxa ay dhaqangal noqonayaan maanta oo taariikhdu tahay 20 bisha Noofembar sanadka 2022 madaxweynuhuna waa uu saxiixay waxaana la sheegay xeerkan wixii maanta ka dambeeyay inuu yahay dhaqangal waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha kale laga dalbaday inay si hufan ula shaqeeyaan gudoomiye ku xigeenada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir markala waxa uu magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo maamulka gobolka Banaadir hoggaamin doona Dalmar Cabdiqaadir Goobjoog. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.